أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوقع سبتاي مع السند كسو دواد ورك سبحانمي أعلن سيدة ميديا و سبحانمي ثلاثة أقرب حساسية ينوص و سعود فضلاً نلاتشوك حب حساسية فريحة وين أو كرنا عظيم مدح وينا وقتي كدعي محمد عبد الله فرماجو إيا ولالكيس أما قويس كيسا شرطيقة كينيس دقات كيتوبية إلسية فرماجو ولالكيس حسن فرماجو أولي هلي علن سيد ميديا أيها الشيخ رخصد الرسمي قائل لسيين مدحوينا وقتي كدعي فرماجو ولالكيس كنا سابسن إن أوكيليس ما ملوقات كاللسو قلين يا صوماليا إلا سنة كسوس عدى يلا وكن لبي لباتنكا سيدا كعد ورقداي علن سيد ميديا هشي إلا وريدي لو كل سونان كرو وزارة قناعسي جي ورشدها هوستك الدولة فدرال كصوماليا أيها حسن عبدي محمد لو يقانو حسن فرماجو سيسي رخصد الشرعي يسن oo gabi ahaanba uu ku maamulayo ganacsiga qaadka ee Soomaaliya laga bilaabo abril 2022 ilaa maars 2022 oo ah sanadka soo socda waxaana ruqsadda qalinka ku duugay Cabdiciis Ibrahim Aadan oo ah agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadeynta farmaajo oo 3 milyan ee Muqdisho ku nool gabi ahaanba u curyaamiyay walaalkiis dadtiis isla markaasina maalmo ka hor ayaa la arkay warbaahinta hooyooyin 30 sano ka ganacsanaya qaadka kana cabanayay in dawladda ay hal shakhsi u xirtay boqolaal kun oo Soomaaliyeed meel ay ku noolaayeen walaalkiis oo kaliya ayuu u xiray warqada waxaad ka akhrisan kartaa ruqsadda qarsoodiga ah ee calansida media gacanta ku dhigtay oo cadeynaysa in farmaajo walaalkiis gabi ahaanba loo gacan geliyay ganacsiga quseeya qaadka soo gala amaba la keeno dalka Soomaaliya hase yeeshee ruqsadani oo calansida media gacanta ku dhigtay waxay xaqiijinaysaa dhowr arrin oo kala ah kow madaxweynaha waqti ka dhacay maxamed cabdullahi farmaajo oo adeegsanaya awood iyo sharci dawladeed si ehelkiisa ugu fududeeyo in ay gacanta ku dhigaan lacagta laga sameeyo qaadka soo gala Soomaaliya iyagoo curyaamiyay ganacsatada kale ee waddanka qaadka soo gelisay isla markaasina hooyooyin aad u fara badan ayaa muddooyinkii u dambeeyay cabasho xoogan warbaahinta soo marsiinayay laba sida ku qoran ruqsadda ay calansida media heshay waxaa farmaajo walaalkiis loo fasaxay in uu ganacsiga qaadka maamulo ilaa maars 2022 taas oo micnaheedu tahay in uu farmaajo sii qorsheeyay in uu xukunkiisa filla Soomaaliya sii joogo ku dhawaad 5 bil oo kale saddex in xiisadda u dhaxaysa Soomaaliya iyo Kenya ay tahay mid lagu marin habaabinayo shacabka Soomaaliyeed iyo go'aanka ay dawladda federaalka qaadatay ee ku saabsan qaadka Kenya uu ahaa mid lagu raali gelinayo Xasan Maxamed Cabdi Xasan Farmaajo si uu madaxweynaha walaalkiis u maamulo lacagta laga sameeyo qaadka soo gala waddanka Soomaaliya intaasna uu ku naas nuujiyo markii uu taajirnay gabi ahaanba la fasaxo saddex in ay jiraan heshiisyo badan oo qarsoodi ah oo ay dawladda farmaajo gashay oo ay xukuumadiisa ka qarinayso shacabka Soomaaliyeed oo u badan kuwa la xiriira dhaqaalaha iyo hantida dalka si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullahi Farmaajo inta uu nool yahay weligiis kama harayso fadeexadani ama cunaqabadeynta uu saaray ummadda Soomaaliyeed ee ka ganacsata qaadka ee ku nool gudaha magaalada Muqdisho iyo gudaha dalka Soomaaliya si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullahi Farmaajo walaalkiis sida ayuu ku naas nuujiyay waraaqada shaashada kaaga muuqda ka akhriso saxiixa iyo qorshaha uu dejiyay Farmaajo fadlan dib u daawar keenii hore ee calansida media xog xasaasi ah safaaradda Mareykanka oo digniin dahsoon u dirtay maamulka farmaajo isla markaasina hanjabaad culus la siiyay dawladda Mareykanka ayaa warqad ay u dirtay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ku wargelisay in cunaqabateen la saaray dawladda Eritrea iyo mas'uuliyiin ka tirsan dalkaas Eritrea ujeedka la socodsiinta Mareykanka ayaa lagu sheegay in ay tahay in Muqdisho ay ka feejignaato xiriirka ay la leedahay dalkaas Eritrea maadaama saraakiil ka tirsan ciidanka Eritrea ay ka howlgalaan filla Soomaaliya sida ay warbaahintu xaqiijiyeen dawladda Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay haddii aanan xal loo helin dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya ay cunaqabateyn hor la saari doonaan madaxda Itoobiya wasiirka arrimaha dibadda Mareykanka ayaa lagu wadaa in uu booqdo dalkaasi Kenya waxaana magaalada Addis Ababa booqasho aan la shaacin shalay ku tagay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ka hor inta aanu la kulmin xoghayaha arrimaha dibadda Mareykanka waxaa sidoo kale ay maamulka Washington ku guuleysatay in uu dhaco shir loogu arrinsanayo xaaladda Itoobiya oo lagu waday in uu ka dhaco magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda todobaadkani si kastaba ha ahaatee madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullahi Farmaajo oo xiriir qoto dheer la sameystay dalkaasi Eritrea la sheegayna saraakiil ka tirsan dalkaasi Eritrea in ay filla Soomaaliya ka qorsheeyaan dagaalada iyo farsamooyinka uu adeegsado madaxweynaha waqti ka dhacay Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dhagarqabe Faad Yaasin si kastaba ha ahaatee haddii arrintaasi ay sii socoto waxaa hubaal ah in dhagta dhiigga loo darayo madaxda filla Soomaaliya ugu horeeyo farmaajo Faad Yaasin iyo inta la shaqeyso
dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble oo u ambabaxay magaalada Dhuusamareeb. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa u ambabaxay magaalada Dhuusamareeb caasimadda Galmudug. Wafdiga Roble waxaa qayb ka ah wasiiro iyo xildhibaano iyadoo u kuurgalayo magaaladaasi sida ay ugu diyaar garoobeen qabsashada doorashada golaha shacabka federaalka Soomaaliya. Ammaanka Dhuusamareeb ayaa aad loo adkeeyey iyadoo shalay ciidamo koofi gaduud ahay ay ku sugnaayeen. Wafdiga Roble inta ay joogaan waxaa la filayaa in kulamo uu la qaato madaxda Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xubna ka agdha xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa warbaahinta u sheegay in injineer Roble safarkiisa Dhuusamareeb kadib uu sii aadi doono magaalada Gaalkacyo. Waxaa bilowday maanta ra-iisul wasaaraha safarka uu horey u sheegay inuu meelaha loo asteeyey in doorashada golaha shacabka ka dhacayso uu tagi doono. Si kastaba ha ahaatee, Roble ayaa iminka dardar cusub la soo baxay asigoona ku soo wareegi doono dhammaan goobaha ay ka dhacayaan doorashada federaalka Soomaaliya. iskama taagmin ee waxaa taaga amogaasiyada deegaanka Maxamed Wali Xuseen Cusmaan ugaabiyan. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Bacdi salaam, waxaa maanta farxad weyn noo ah in madaxda qaranka uu ugu horay dadka isdagaala meesha laga xirilaha waxaan dhahnaa berri loo imaado oo meel aan ku hayno ama meel aan ku sii xabo badan in dayactir loola dayactiro
sisaliga waa qaboojinta ama kama hayn calgurra ugu dilaal madaxweynaha ugu dilaal kama hayn laakiin adaga lehen ayadoo nafteeda waddadaas ay noqoto waddo ay si fiican loogu dadaalo mustaqbal fiican. dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.